soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe sare kombaylka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeen axad ay soo gelayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog qarax xoogan oo caawa fiidkii ka dhacay magaalada muqdisho iyo wasiir ku xigan halkaasi ka badbaaday wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya qarax ayaa goor dhaweyd oo caawa fiidkii ah ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan agagaarka isgoyska taleex oo ku dhow kilometer 4 sida ay sheegayaan warar goor dhow ina soo gaaray goob joogayaal ayaa sheegayaan qaraxa oo jugtiisa meelo badan laga maqlayay magaalada muqdisho uu ka dhacay dhismo qabyo ah oo kasoo horjeeda maqaayadda kremis iyo xarunta brim bangi oo ku yaala halka ay iska galaan waddada maka almukarama iyo midda waddada taleex inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sida qaraxaasi uu dhacay haddana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in loo adeegsaday bac madow lagu soo qariyo waxyaabaha qarxa oo waddada dhinaceeda la dhigay islamarkaasina halkaasi uu marayay wasiir ku-xigeenka amniga weli macadda khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashaase ahaatee dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa islamarkaasina warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay qaraxa miino oo nooca dhulka lagu aaso ayay wararka qaar ay sheegayaa in goor dhow uu ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan waddada taleex ee degmada hodan ee magaalada muqdisho qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay kasoo horjeedka maqaaxidda kareemi sida hadda aan ku sheegnay warkayna goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa marayay dad shacab ah iyo gaadiid sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah idaacadaha muqdisho qaarkood u xaqiijiyeen wararka qaar ayaa sheegayeen qaraxa goobta uu ka dhacay uu marayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga cabdinaasir saciid muuse waxaa ka dhashay qaraxa khasaare dhaawac ah sida ay noo sheegeen dad ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey haddii la yidhaahdo wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa dhinaca kale maxaa caawa ka socda dhuusamareeb kadib degitaankii madaxweyne farmaajo iyo kulamo xasaasi ah oo madaxa layskula jiro magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaa caawa ku wada sugan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda federaalka soomaaliya sida ra-iisul wasaare xasan cali kheyre wasaaradaha iyo qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka islamarkaasina madaxweyne ayaa wafdi culus hogaaminayo kadib markii uu gelankii dambe ee maanta magaalada dhuusamareeb gaaray madaxweyne farmaajo waxaa soo dhaweeyey xubno ay hor kacayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha galmudug hir shabeelle sidoo kale koonfur galbeed madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare kheyre iyo madaxweyneyaasha galmudug hir shabeelle iyo koonfur galbeed ayaa markii ay garoonka ka baxeen toos u aaday guriga gobolka oo la dejiyey madaxweynaha waxaana halkaasi ku yeesheen kulan ay albaabada u xiran yihiin oo ilaa iminkaba war si rasmi ah ugu soo bixin ilaa ay hadda kulanka uu bilowday madaxdaani soo dhaweynta madaxweynaha kadib ayaa weli uu socdo waxaana faahfaahin dheeraad ahi laga helin waxyaabaha ay ku gorfaynayaan kulankooda islamarkaasina maadaama albaabada ay u xiran yihiin waxaa xusid mudan in kulankani ay ka maqan yihiin madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland kuwaasi oo caawa ku kala sugan magaalooyinka cadaado iyo garowe hase ahaatee waa labada madaxweyne ee farmaajo aada iskaga soo horjeedaan madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa maanta gaaray magaalada cadaado halkaasi oo caawa uu ku hoyanayo halka madaxweynaha puntland saciid dani uusan weli kasoo bixin magaalada garowe labada madaxweyne ee dowlad goboleedka jubbaland iyo puntland ayaa la sheegayaa inay ka cuslaysteen ka qaybgalka soo dhaweynta madaxweyne farmaajo waxaana lagu wadaa in berito ay soo gaaraan labadooda magaalada dhuusamareeb magaalada dhuusamareeb saacadahana soo aadan waxaa la filayaa inuu ka furmo wejiga labaad ee shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedka federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ahay siyaasiyiin badan dalka waxaana shirkaasi lagu lafagurayaa arrimaha ku gedaaman geedi socodka siyaasadda dalka oo ay ugu horeeya doorashooyinka dalka 2020-2021 islamarkaasina la doonayaa in laysku waafaqo qaabka ay doorasho noqon doonto haddii ay ku guuleystaan madaxda iyo madaxa maamul goboleedyada mucaaradka oo dhinacahi sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa iyadana damaceeda u yahay doorasho qof iyo cod ahay si kastaba ha ahaatee siyaasadda soomaaliya ayaa 48 saac ayna soo aadan waxay tahay washwash mid madaxa layskula jiro islamarkaasina waa indhaindhaynaynaa ama berita wixii halkaasi kasoo baxa toos ayaa usoo tabin doonaa haddii alla idmo fadlan nala joog dhinaca kale 34,000 arday ah oo fariisatay imtixaanka shahaadigah ee dugsiga sare waxaa maanta dalka si rasmi ah ugu bilowday imtixaanaadka shahaadigah ee dugsiyada sare marka laga reebo somaliland iyo puntland imtixaanka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa waxaa u fariisatay ilaa 34,000 oo arday ah oo ku kala sugan muqdisho iyo gobolada dalka sidoo kale waxaa imtixaankan lagu galayaa ilaa 112 xarumood oo la geeyey ciidamo gaar ah oo ka tirsan booliiska oo sugaya ammaanka
ra'iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar oo imtixaanka ka daahfuray caasimadda ayaa guul u rajeeyay ardayda galaya islamarkaasina u rajeeyay inay guulaystaan. dhankiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo da'da tacliinta sare ee xukuumadda federaalk soomaaliya mudane cabdulaahi goodax bare ayaa fariin u diray dhammaan ardayda dugsiyada sare ee dhammaanta u fariisatay imtixaanka qaran ee shahaadiga ahi anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca waalidiinta soomaaliyeed waxaan dhammaan ubaxa soomaaliyeed ee imtixaanka qaranka u fadhiistay u rajaynayaa guul iyo natiijo ay ku farxaan ayuu yidhi wasiir cabdulaahi goodax bare madaxweyne farmaajo oo hadda ka dega dhuuso mareeb isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyey si kastaba ahaatee ra-iisul wasaare kheyr iyo madaxda maamul goboleed dalka ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa gaaray magaalada dhuuso mareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug isla markaasina dhowaanba halkaasi ka furmaya shirka wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare xasan cali kheyre madaxweyneyaasha maamul goboleedyada hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed madaxweynaha ayaa ka qayb geli doona wejiga labaad ee shirkii dhowaan madaxda shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ku dhex maray magaalada dhuuse mareeb madasha dhuuse mareeb waxaa ka maqan madaxweyne axmed madoobe iyo booqasho uu ku joogo magaalada cadaado kaas oo la filayo inuu caawa soo gaaro caasimadda halka madaxweyne dani la rajaynayo inuu berita soo gaaro magaalada dhuuse mareeb si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba ugu dambeyntii berita ayaa la doonayaa inay isku wada kulmaan halkaas isla markaasina is arkaan muddo dheer kadib waxaa kulmaya madaxweyne farmaajo iyo saciid dani sidoo kale muddo dheer oo khilaaf hareeyay waxaa kulmaya madaxweyne farmaajo iyo axmed madoobe isla markaasina lama oga shirka waxuu ku soo dhamaan doono hase ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali kheyr ayaa goobjoog ahay iyo madaxweyne farmaajo oo qorshihii shirkaasi jeebka ku wata dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukun adag ku riday xudayfi daa'uud yuusuf maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xudayfi daa'uud yuusuf ibraahim oo lagu helay inuu ka tirsanaa al-shabaab sidoo kale qarax ku xiray gaari yaalla magaalada muqdisho ninkani ayaana ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen xilli uu qarax ku dhejinayay gaari hor yeelay meheradda ganacsi oo ku taalla isgoyska soobe qaraxan ayaana waxyeelo nafeed geysan xudayfi ayaana 25-kii Noofeembar ee sanadkii tegay lagu soo wareejiyey xarunta dembi baarista ee Nisa wixii intaasi ka dambeeyey Nisa ayaa baaritaan dheer oo la xiriira shaqadeeda ka gudubtay wax ayna horaantii bishii saddexaad ee sanadkan kusoo wareejisay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida xafiiska ayaa maxkamadda weydiistay in eedaysane xudayfi daa'uud yuusuf loo gudbiyo xabsiga dhexe ee garsugana halkaasi ku ahaa baaritaan kale oo uu xafiiska xeer ilaalinta ku go'aaminayo horgeynta maxkamadda ayay halkaasi ka bilaabatay waxa ayna ugu dambeyntii ka codsadeen garsoorka ciidamada qalabka sida in la muddeeyo dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah xudayfi daa'uud yuusuf 20-kii Juun ee bishii ina soo dhaaftay 5 cisho kadib maxkamadda ayaa ogolaatay in la fariisto garmaqalka eedda ka dhanka ah xudayfi waxa ayna maxkamadda ogolaatay 25-kii Juun ee sanadkan aan ku jirno dhinacyada dacwadda oo ugu horreeyay xafiiska xeer ilaalinta ayaa la siiyey fursadda ay kusoo bandhigan ama ay kusoo bandhigi karaan caddeymaha dembi muujinaya ee eedaysanaha maxkamadda hortaagan sida uu qabo habraaca sharciga ee dacwadda muumin xuseen cabdulaahi ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u sheegay in eedaysanaha lagu soo qabtay isaga oo falka gacanta kula jiro halka qareennada ay ku doodeen in loo naxariisto maadaama ay tahay shaqadiisii ugu horreysay ee ku fashilmay cidina aysan wax ku noqon marka laga reebo burburka hantiyadeed ee soo gaaray ugu dambeyntii maxkamadda ayaa ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah xudayfa daa'uud yuusuf ibraahim sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare xasan nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunsanaha ayaa haysta fursad kale oo ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib isla markaasina haddii uu waxyaabo caddayna keensado halkaasi dib loo furi doono hase ahaatee 15 sano xabsi ciidan ayaa lagu xukumay dhinaca kale shaqadii maxkamadda sare ee dalka oo dib loo furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf axmed ayaa sheegay in maalinta beri oo 19-ka ku beegan dib loo bilaabi doono garmaqalada dacwadaha madaniga ahi oo in muddo ahi hakad ku jiray xanuunka caabuqa 19 dartiisa waxa uu sheegay in garsoorka iyo bulshada loo adeegayo laga rabo taxadar iyo feejignaan dheeri ah oo soo ilaaliya badqabka shaqaalaha iyo bulshada loona xakameeyo faafidda xanuunka caabuqa 19 isla markaasina qof kasta oo halkaasi imaanaya la doonaya inuu asigoo badqaba yimaado isla markaasina taxadarsan si kastaba ahaatee maxkamadda ayaa la furayaa berito